yaal ku soo dhawaada caleen sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe channel mobile ka furo daa wararkii ugu dambeeyay qasaasadii ugu khatarsaneed abid ee taariikhda Soomaaliya ayaa ururka al-shabaab la shaqeynaysa isla markaasna lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qasaasadii ugu horeysay uguna dhibaatada iyo fal argagixisada badneed abid ee taariikhda Soomaaliya ayaa iminka lasoo taagay maxkamad isla markaasna magacyo badan sheegatay waa basaasad dowladda la shaqeynaysa isla markaasna ururka al-shabaab u gudbinaysay haddii aad maqli jirtay basaasiyiinta caalamiga ah ee adduunyada ka howlgasha iminka basaasadii al-shabaabka haweeneyda basaasada ahayd ee al-shabaabka ahayd isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex shaqeynaysay ayaa 15 sano xarig ah inta ay tinteeda cirka kasoo noqonaysa lagu xukumay inkastoo dadka ay badan qaarkood ay sheegayaan leeyahay waxa ay ku wanaagsaneed in dil doobasha lagu xukumo faadumo korneyl basaasadii al-shabaab ay ka dhex qoratay dowladda hoose ee xamar ee shirqoolada badan fulisay isla markaasna dad badan ay ku dhinteen maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15 sano xabsi ah ku xukuntay faadumo xuseen cali balse loo yaqaano faadumo korneyl oo ka tirsanaa ururka al-shabaab isla markaasna basaas u ahayd faadumo waxay ahayd shaqaale ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo hooyooyinka qaranka waxaana la soo xiriiray ururka al-shabaab oo ay ka dalbadeen inay la shaqeyso isla markaasna la hoos geeyo madaxa howlgallada al-shabaab ee gobolka banaadir axmed maxamed xaaji ilkacsi in si toos ah oo axmed maxamed ilkacsi oo wax ah ninka ugu sarreeya ee gobolka banaadir isla markaasna qof kasta la dilaya mas-uulka ahaa oo isna dil toogasha aha shalay lagu xukumay si kastaba ha ahaatee ninkaasi ayay amar ka qaadanaysay oo waxaa la dhahay qof kasta oo gurigiisa tagay waa inaad noo soo sheegta haweeneydan oo la hadasha warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inay aqbashay dalabka al-shabaab waxayna dhahday al-shabaab waxay idhaheen qori kuu dhiibi mayno qarax samey kuma dhahayno hubno kala wareeji kuma dhahayno keliya waxaa kaa rabnaa macluumaad madaxda degmada xilliga ay xaafadaha jiraan iyo waqtiga ay imaanayaan xaruntooda iyo mid kasta sida ugu fudud ee lagu dili karo waa inaad noo soo gudbisaa faadumo ayaa ururka al-shabaab u gudbisay macluumaad badan oo ku saabsan gobolka iyo degmada ay deganeed waxayna lahayd magacyo badan oo afgarasho ahaan waxaana ka mid ahaa faadumo korneyl iyo cusubo taasi oo markay meel kasta ee tagtaba loogu yeerayo cusubo hayayaa soo galaya cusubo oo markaasi khishka bixin jirta isla markaasina basaasinta bixin jirtay oo marka uu mas-uulka keligiis baxo ay oran jirtay mas-uulkii hadda ayuu baxay guriga ayuu sii gelayaa waa inaad hooshina cabtaan faadumo ayaa ku biirtay al-shabaab waxayna sabab u ahaa cabdullaahi cabdi biyamaaxo oo ah nin ay dhashay islaan ay eeddo ay faadumo u tahay waxaana deegaan ahaan ay kasoo jeedaa gobolka hiiraan waana 24 jir sida ay sheegeen hay-adda ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso shaqada ugu badan ee ay faadumo qaban jirtay ayaa ahayd inay si istusiso dableyda khaarijiyaasha ama waxdilaya ee al-shabaab ee ka tirsan iyo dadka la dilaya isla markaasina marka istusiso kadibna ay raggii waxdili jireen faadumo ayaa fududaysay isla markaana kooxda al-shabaab u qaabilsanaa dilalka kala shaqeysa shirqoolada lagu dilayo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiin kala duwan sida laga hor cadeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida isla markaasina cadeymo farbadan loo keenay faadumo ayaa sheegtay inay shaqada ay ka haysay maamulka gobolka banaadir u adeegsan jirtay sidii al-shabaab ugu caawin lahayd dilalka madaxda dowladda isla markaasina siraha dowladda ay u gudbin jirtay taasi oo lagu magacaabay basaasadii ugu khatarsaneed abid ee kooxda al-shabaab ee ku dhex yeelato dowladda federaalka Soomaaliya ururka al-shabaab ayaa muddooyinkii dambe haweenka u isticmaalaya fulinta shirqoolada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan muqdisho waxaana qaraxii xarunta gobolka banaadir ee ka dhacay fulisay haweeney indhoole ah ee gobolka ka shaqeyn jirtay sida ah warbaahinta ay sheegtay hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inay ku daba joogaan liiska haweenka al-shabaaba ee la shaqeeya ayna ka mid yihiin sida faadumo oo kale isla markaasina dowladda hoose ay ku jiraan gebi ahaanna ay soo qaban doonaan cid kasta oo la shaqeysa ururka al-shabaab sida faadumo oo kalena la geyn doono xabsi ama xabsi daa'in ama dil toogasho ah dhinaca kale hoggaanka ahlu sunna oo shuruud adag ku hor dhigay ra-iisul wasaare khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha wararkii ugu dambeeyay xiisad ka taagan galmudug iyo khayre oo halkaasi ku sugan oo raba inuu kala furfuro ahlu sunna waljamaaci odayaasha isdagaashan ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa kulamo la qaatay hoggaanka ahlu sunna waljamaaca xilli looga gaaro sidii xal looga gaaro muranka ka dhashay xildhibaanada ay ku leeyihiin galmudug kulamo kala duwan oo waqti badan qaatay ayaa ra-iisul wasaare khayre kala hadlay hoggaanka ahlu sunna waljamaaca al-sunna sidii loo sixi lahaa saamilayda islamarkaasina qaybsiga beelaha ee 20-ka xildhibaan ee laga siiyo baarlamaanka ee galmudugta cusub
sida aan wararka ku helayna hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa ku dhagan liiska 20 xildhibaan ee hore u soo xuleen waxa ayna hoggaanka ahlu sunna sheegan in aysan ka laaban doonin xildhibaanada ayna yihiin kuwa ay ku kalsoon yihiin isla markaasina la doonayo inay aqbalaan qolada maamulkaasi waxa ay hoggaanka ahlu sunna hor dhigtay ra'iisul wasaaraha khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha shuruudo adag hadii dib loogu laabanayo xildhibaanada la soo xulayo waxa ayna u cadeeyeen in mar kale aysan qaadi doonin mas-uuliyadda hadii wax qaldamaan isla markaasina dhib halkaasi ka dhaco hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa sidoo kale shuruudo uga dhigay ra'iisul wasaaraha khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha in iyagu dooranayaan xildhibaanada iyo sidoo kale sida ay beelaha ugu xulanayaan hadii ayba dhacdo in laga laabto liiskii hore wax farogelin ahna aysan raalli ka noqonaynin ayuu yidhi wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaare khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha cabashada ka qaba xildhibaanada ahlu sunna qaadatay si ay ugu qanciyaan in ahlu sunna loo dhaafo xubnaha ay ka qaadatay odayaasha ayaa la sheegay in loo sameynayo ballanqaad kale si loogu gudbo xiisadda hadda taagan oo dib ugu dhigtay ku dhawaaqista xildhibaanada galmudug iyo doorashada hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca iyo hoggaanka galmudug ee halkaas lagu doon rabo dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in haddana khilaaf iyo xiisad kale ay ka dhalato haddii dib loogu laabto xildhibaanadii ahlu sunna oo soo xulatay waxaana suurtagal ah in beelo hadda qanacsan yihiin in bilaabuuqa siyaasaddaas la dhameeyo ra'iisul wasaare khayr ayaa kulamo la leh xildhibaanada qaarkood islamarkaasina ee ahlu sunna wal jamaaca sidoo kale wuxuu la leeyahay shir jaraa'id odayaasha kasoo horjeeda xildhibaanada ahlu sunna wal jamaaca islamarkaasina ballanqaadi u sameynaya qancinaya dhammaantood inay raalli ka noqdaan halkaan iga daawanaysaan waa calansida media fadlan la joog dhinaca kale taliyihii xabsiga dhexe ee xilka laga qaaday iyo mid cusub loo magacaabay islamarkaasina taliyihii hore ee wiilkii kasoo saaray isbitaalka islamarkaasina wiilkii uu geeriyooday ayaa xilka laga qaaday kadibna lagu eedeeyey laba rag oo al-shabaaba inay ka baxeen xabsigiisa islamarkaasina taliyihii xilka laga qaaday taliyihii xabsiga dhexe ee xamar jenaraal maxamed sheikh cumar xirsiile ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta mahad cabdiraxmaan aadan dowladda federaalka soomaaliya ayaa fargelisay arrintani iyadoona ka hortagtay tallaabadii shaqada dib loogu soo celiyey taliyahani dambiilaha islamarkaasina baraha bulshada la wareejinayey muuqaal laga soo duubay ay boqolaal kun oo qof oo soomaaliya ka carudeen taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaanshaanla sare aadan xuseen kulmiye sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilaa lagu kulsoon yahay islamarkaasina goobta joogtay xirsiile ayaa waxaa horay loogu soo duubay muuqaal isagoo mid ka mid ah isbitaalada muqdisho kala soo baxaya bukaan xabsiga dhexe ee xabsiga dhexe ku xanuunsanaa oo ay dhaqaatiirta xabsiga sheegeen inaan wax looga qaban karin isbitaalka ku yaala gudaha xabsigaasi bukaankaas ayaa lagu magacaabi jiray xasan kurtun calisow oo ku jiray xaalad halis ah ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho islamarkaasina eedeen xooggan loo jeeday taliyahaasi arrintani ayaa sababtay in dad badan oo dadweynaha muuqaalkani la dhigay baraha bulshada ay ka carruudeen falka naxdinta leh iyadoona sidoo kale eheladii marxuumka ay dalbadeen in xilka qaadis lagu sameeyo taliya islamarkaasina cadaaladda la horkeeno maadaama uu dambiile yahay nin garaab ahna uu kasoo watay isbitaalka islamarkaasina markii uu keena halkaasi uu ku naf waayey xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laba maxaabiis ah oo u xirnaa ururka al-shabaab laga soo qabtay islamarkaasina xabsiga ku xirnaay ay ka baxsadeen xabsiga dhexe islamarkaasina ay ooda goosteen arrintaasi ayaa shaki weyn laga dhaliyey maadaama dad kale ay ku xiryihiin aysan ka baxsanin halka ay raggan shabaabka ahayna ka baxsadeen xabsiga taas oo muujin karta in halkaasi laaluush la siiyey dadka waardiyaasha islamarkaasina ay ka baxsadeen si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembiyadaas iminka lagu hayaa waxaana macquula in maxkamad loo soo taago taas oo ku noqon karto ciqaab aad u fara badan si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembi weyn ka geystay shacabka soomaaliyeed maadaama oo si xun ula dhaqmay muwaadin garaabaha islamarkaasina sariirta lagu waday fadlan calansida media ayaad naga daawanaysaan fadlan nala joog maamulka gobolka banaadir oo cilaamiyey banaanbax aad u weyn islamarkaasina aada u gelgelaya magaalada muqdishona loogana soo horjeedo dadka xasuuqa ka geysanaya ee ah ururka al-shabaab islamarkaasina dhinac looga soo wada jeesto gebi ahaanba ayaa lagu ballamay maalinta khamiista ay soo socdo maamulka gobolka banaadir oo qorsheynaya in shacabka 3 milyan ee muqdisho ku nool ay hal meel iskugu imaadaan islamarkaasina ay muujiyaan nacaybka ay u qabaan ururka al-shabaab maamulka gobolka banaadir ayaa iclaamiyey in maalinta khamiista uu magaalada muqdisho ka dhici doono banaanbax weyn oo looga soo horjeedo
al-shabaab oo dhawaan qarax xoogan ku geystay magaalada Muqdisho isla markaasina dad aad u fara badan oo rayid ah halkaas ku xasuuqay isla markaasina dhibaato xoogan soo gaarsiiyay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxa ay ka qayb geli doonaan qaybaha bulshada lagu qaban doono taalada dirjirka dahsoon isla markaasina halkaas lagu muujin doono dareenkooda qof kasta oo ka xanuunsaday qaraxii maalin dhaweed lagu xasuuqay dhallinyaradii waa inay kasoo qayb galaan ayay dhaheen isla markaasina ay muujiyaan dareenkooda isla markaasina ay garab istaagaan walaalahoodii la xasuuqay dibadbax weyn waxaa la yiri dibadbax weyn waxay reer Muqdisho ku muujinayaan midnimada iyo in meel lagu soo wada jeesto ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo ka hortagga falalka guracan oo argagixisada ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir isla markaasna warbaahinta la hadlayay ugu yaraan 900 qof oo shacab ayaa u badan ayaa ku dhimatay in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxii xoogganaa oo maalmo ka hor ka dhacay X-Control afgooye ee magaalada Muqdisho waxaana qaraxaasi 2 bisha kadib sheegatay ururka Al-Shabaab kadib markii hay-adda NISA ay ku eedeysay dal shisheeye isla markiiba ururka Al-Shabaab ayaa soo booday oo sheegtay ururka Al-Shabaab ayaa markii ay qarax yar ay geystaan durbadiiba saacad in ka yarba soo sheegan jiray waxaa arrintaasi la leeyahay far ayaa ku gudan maadaama 2 habeen ay ka aamustay markii 2aadna ay sheegatay taasi oo la doonayo in la yiri in ururka Al-Shabaab lacag la siiyey isla markaasina dal shisheeye gacan saar leedahay oo loogu talagalay carqadeynta dadka Soomaaliyeed isla markaasina horumarka loo diidan yahay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in waddada laga dhisayo magaalada Muqdisho ee afgooye dadka dhisaya ay ugu talagaleen taasi macnaheedu ay tahay waddo kasta oo la dhisayo oo shacabka ku danaysanayaan ama shacabka loogu danaynayo inaysan raalli ka ahayn banaanbaxan ayaa ujeedadiisa ay tahay in meel loogu soo wada jeesto ururka Al-Shabaab isla markaasina doonaya inay shacabka kumanaan qof ay u laayaan haddaba haddii aad Muqdisho joogtid ayaa la yiri waa inaad kasoo qayb gashaa banaanbaxaas isla markaasina mara guduudan aad ku xirataa madaxa si aad u muujiso dhiiggii walaalihii la shubay banaanka lagu daadiyay isla markaasina la dilay oo adigana aad u muujisaa dhiiggaaga isla markaasina meel loogu soo wada horjeestaa